qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale ayaa ka warbixiyay faa'iidooyinka ay ka dhaxleen tobanka ee xukuumadda Soomaaliland ka fulisay gudaha magaalada Wajaale. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale oo la hadlay TV-ga Sab TV ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Soomaaliland ka mid dhalisay himilooyinka iyo horumarkii inta badan ay ku taamiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa magaalada Togwa Jaale intii tobanka lagu bilaabay nadirkeegi iyo muuqeegi uu soo baxay wadooyinka wadada ninkaan taaganna waa dalka Simbar iyo Galbeed waa Kuys Galbeed halkaa wataa subxa magaalada cilifkeegii baa ka muuqda halkaa bare haddaan egnana cilifkeegii kalaa ka muuqda marka maamulka magaaladu si qurux badan buu u shaqeeyey joogay Majaalo waa ku dhashay wax waliba way nagu soo mareen maanta marxaladda ay taagan tahay tu la midihii bay soo marin Wajaale shan goor bay duntay waa la dhisay girgid baa lagu dhisi jiray sare baa lagu dhisi jiray waxay taal daran bay ahayd maantase marxaladdii ugu fiicnayd ayay joogtaa toobalaynkuna quruxdii toobalaynkuna maantay soo baxday dowladda hoosana imika hal way ku dhex jirtaa wixii ku soo durkaya wadada ilaalin bay ku samaysay magaaladii magaalay noqotay noo bilaabay maamulka degmada Togwa Jaale aad iyo aad uu masiin maamulka maamul la midaba anagu wali ma nan arag waa maamul isku duuban waa maamul ilaaliya ashax magaalada toobaleedkii magaalada dantii guud ee magaalada magaalada Togwa Jaale waxay maraysaa heer caalami Hargeysa way ka qurux badan tahay toobaleedka loo sameeyay markii hore magaalada saa u ciilisan bay ahayd saa isku haysata oo meel maro meel joogso waxba lahayn meel alla meel aad marta ma lahayn maantana boqolkiiba meel walba waan soconaa waynu banaadsan magaalada noo wareysa waan mahadnaqayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hawlaha guud qolada madaxda hawlaha guud ee noo soo diray oo si fiican ugu shaqeysa qornay allahumma salli ala maxamed nf roads wadooyin nagu filanna way soo kordheen oo markii hore waxa laga yaabaa laba wado oo kaliya ayaan xasuustaa Wajaale hagaagsan ilaahay oo waaweyn laakiin imika meeshaad martaba wadaad ka helaysaa meeshaad doontaad ka soo gelaysaa yacni tuunbalaan rasmiya oo cilmiyaysan baa laga sameeyey injineera fiicanna waa la soo diray haddii meel yar gubato boqol wadaa markiiba ku kulmaya goobtan magaaladii oo ballaaratay intaasoo mataqaanaa taiwan ooma intaasoo bacado oo samaysmay intaasoo mataqaana waxmiyaan magaaladii oo fitay waxay boqolkii boqolla aada u qaadan ilaa madaxweyne jamhuuriyad Soomaaliland madaxweyne Muuse laba mitir bay ahayn maantana wadada ugu yari waa 8 mitir ama 16 mitir magaaladan lagu soo kordhiyey runtii waad u jeedaan magaalada Togwa Jaale aad bay hadda u ballaaratay markii hore haddii aan isbarbardhigno markaan ka hadlayno macnaha faa'iidada uu leeyahay tobaleynkani markii hore waad arkiseen magaalada wadooyinku aad bay u yaraayeen wadada dee baabuurta iyo dadka meel ay kala maraan may jirin marba dhiga magaalada waxay noqotay magaalo weyn oo mustaqbal leh oo anagana rajo gelinaysa way ballaaratay magaaladu qaybo badan bay u kala baxday hadda waa magaalo furfuran weeyaan waa magaalo qof walba uu garanayo halka uu marayo iyo halka uu degayo guuleed Cali Ibraahim Kacase Sab TV magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale